maanta waxaan doonayaa in aan idin la wadaago habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo toont maadaama toontu ay ka mid tahay waxyaabaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay inaan isaga daweyno xanuunada haddaba intaan u gudagelin waxaan si gaara kaga codsanayaa in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan sidoo kale muuqaalka laagsaar beejkana farowdhe si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan mahadsani toontu waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo badan sidoo kale waxaa looga hortagaa amaba lagu daweeyaa cudurro badan ma doonayo cudurradaas inaan u gudagalo hore ayaan uga soo hadlay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo toonta fadlan haddii aad doonaysid waxaad ka daawan kartaa youtube channelkayga iyo weliba in facebook bagekayga muuqaalkii hore su'aalo layga soo weydiiyey ayaan doonayaa in aad muuqaalkan ugu jawaabo oo ah sidee ugu wanaagsan amaba habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo toonta insha allah intaba waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan haddii uu eebba noo ogolaado haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay sidee amaba habkee ugu wanaagsan ee toont loo isticmaalaa maadaama toontu ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aad u fara badan oo aan ka soo hadalnay cudurrada amaba xanuunada lagu daweeyo ama loogu hortago dadku waxay isweydiiyeen ama su'aalaha ugu badan muuqaalkaas laga soo weydiinayo wuxuu ahaa sidee loo isticmaalaa amaba ugu heli karnaa faa'iidooyinka badan ee yacni aan ka soo sheekeenay ama faa'iidooyinka badan ee leedahay habka ugu wanaagsan oo aad toonta u isticmaali kartid ama sida ugu wanaagsan waa in aad cuntaa amaba isticmaashaa toontu marka ay ceyriin tahay maxaa yeelay toontu haddaad ku karkariso heerkul aad u fara badan ama heerkulka badan 140 darajo oo fahrenheit waxaa yaraanayo amaba hoos u dhacayo waxtarka toontu ay leedahay oo waxaa dhimanayo maadooyinka muhiimka ah ee toonta laga helo sida maadada alasiinta maadadan aad ayay muhiim u tahay waxaana laga helaa toonta maadadan waxay ka hortagtaa ama ay la dagaalantaa jeermisyada sida bakteriyada viruska iyo fungi sidoo kale waxay sunta ka saartaa jirta ayay sunta ka saartaa marka haddii aad karkariso maadadan hoos ayay u dhacaysaa toontii waxtarkeedii ayaa yaraanaya mar walba waxaa wanaagsan in toonta aad ku isticmaasho iyadoo ceeriin ah maxaa yeelay toonta haddii aad loo karkariyo amaba heerkul aad u sareeya lagu karkariyo waxtarkeedii ayaa hoos u dhacaya qofka jooska asigaa leh marka ceeriin ay tahay ama ceeriintu ay tahay qofka jooska asigaa leh sidoo u isticmaalaya hadduu doono in uu jarjaro ayuu wuxuu ku darsanayaa salaadka ayuu ku darsanaya amaba biyaha ayuu ku shiidan karaa sidaas wuu u isticmaali karaa si uu u helo faa'iidooyinka aan ku soo sheegnay toonta maadaama toontu aad ay muhiim u tahay waxayna ka mid tahay waxyaabaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay in aan isaga daweyno xanuunada bulshada intoodu badan gaar ahaan bulshada soomaalida toontu intu badan waxay sameeyaan way karkariyaan amaba cuntada ayay ku daraan iyagoo ka fogaanaya orta yar ay toontu ay leedahay su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay sidee loo yareeyaa urta ama urta qarmuunka ay toontu ay leedahay waa run haddii toontu dabka la saaro ama la karkariyo ama cuntada lagu darsado iyadoo dabka saaran waxaa hoos u dhacayo amaba yaraanayo urta ay leedahay toonta laakiin taa beddelkeeda waxaa hoos u dhacayo faa'iidooyinka aad ka heli lahayd toonta oo waxaa yaraanaya maadooyinka muhiimku ah ee toonta laga helo sida fitaminada macdanta iyo maadooyinka kale muhiimta ah sida alasiinta oo aan soo sheegay inay faa'iidooyin badan ay leedahay oo ay la dagaalanto jeermisyada jirka soo weerara sida bakteriyada viruska iyo fungi sidoo kale waxay jirka ka saartaa waxyaabaha wasakhaysan ama kiimikada ama sunta ayay jirka ka saartaa maadooyinkaasdan ayaa hoos u dhacayo amaba laga weynaya toonta haddii la karkariyo haddaba si aad u aragto waxtarka ama faa'iidada toonta waa inaad isticmaashaa iyadoo ceeriin ah qofka sidoo doona ayuu isticmaali karaa ama sideedaa ku laqi kartaa sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad jirjirto ayaa saladka ku darsan kartaa waxaad kaloo samayn kartaa biyaha ayaad ku shiidan kartaa si aad u aragto faa'iidooyinka buuxdo ama faa'iidooyinka ay toontu ay leedahay
ما wanaagsana toonto in aad karkariso ama dabka aad saarto adigoo ka cararaayo urta ay leedahay adigoo cirinteeda ku cunaayo ayaad waxaad hoos u dhigi kartaa ama ka fogaan kartaa urta hadaba waxaan doonayaa inaan kuu sheego qodob kaa caawinaya amaba hoos u dhigaayo urta afka ka soo baxaysa cunidda toonto kadib qodobka ugu hore waa inaad isticmaashaa biyaha afka luqluqluq ama mouthwashka gaar ahaan mouthwashka leh colorin dioxide aad ayay kuu caawinaysaa sidoo kale waxaad isticmaali kartaa essential oil saliidda loo yaqaano essential oil waxaad samaynaysaa 3 dhibcood ayaad biyo inaad ku shubto ayaad ku luqluqan kartaa sidoo kale mar walba aad toonto cuntid kadib iyana waxaa wanaagsan inaad afka dib u cadayato oo aad isticmaasho xanjooyinka carafta leh cab biyo badan cunidda toonta kadib biyaha badan ama cabidda biyaha badan wuxuu hoos u dhigaa urta ka soo baxaya afka sidoo kale waxaa wanaagsan inaad cabtid cunidda toonta kadib green tea-ga ama shaaha green tea-ga loo yaqaano amaba caano waxay hoos u dhigayaan urta ka soo baxayo afka sidoo kale waxaa wanaagsan inaad isticmaashid cuntada ka hor amaba kadib apple cider vinegar aad muuqaalka soo jeedaa waxay hoos u dhigaysaa urta ka soo baxaysa afka fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheer gareyso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan sidoo kale muuqaalka laagsa bejkana followdi si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo sidoo kale xaggoosa kaba qaar ka mid ah asxaabta si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka intaasi aan kusoo gabagabeynahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu